naafada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay cabasho ballaaran ay ka muujiyeen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya uu galwadeen ka yahay wasiir cabdi maxamed sibri waxa ay sheegeen xuquuqdii aasaasiga ay ku lahaayeen wasaaradda ay ka waayeen islamarkaana ay kala kulmeen xilli ay booqasho ku tageen hoyga uu degan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya cabdi maxamed sibri waa kuwan qaar oo la hadlay warbaahinta innaga ee naafadii galmudug ah ee naafadu international ahaan iyo maxaan ku jiraa local ahaan labadaba ay protocol ahaan oo weliba ay tahay civil society-ga muuqda oo baarlamaankii baasgareeyey oo dowladdii dhexay og tahay oo waxa weeyaan si caalamiya si local labadaba ay proceska oo miiska u saaran yahay ba waxaa nasiib daraa in aan maanta arrimihii bulshada si buuxda ay kuraastayadii iyo fadhigayagii iyo matalaadayadiiba uga maqanta waxaan ka cabanaynaa sistamka wax ku socdaan oo ah in annaga nala ka qadiyo arrimihii bulshada waxaan rabnaa dowladda federaalka waxaan hadda ka hor u tagnay guddigii maxaan ku yidhaahday dib u heshiisiinta waxaan nidhi bal haddii alla ina idmahayo aawad ee arrimaha bulshada inagu mimbaradii aan ku lahayn waxay dhaheen wixii wasaaradda arrimaha gudaha soo mara yaan baasgaraynaa anagu baahiyaha gaarka dadka qaba weliba naafada la yidhaahda adduunku si gaar ah ayuu u teergadgareeya ula macaamilahu wax xuquuqaha si fudud uu ku siiya waxaan rabaa in loo soo laabto cadaaladda in loo soo laabto annaka midiyaasha markaan dhagaysanno waxaanu ka maqalnay federaalka caasimadda muqdisho oo saldhigga ay u tahay federaalka waxaanu ka maqalnay inay tixgelin siiyeen naafo qodobka labaad oo meesha kaga hadlayna waxay tahay stateki afartii sano hore galmudug dhisnayd wasaaradanadii iyo maamulka hore midnaba xaquuq iyo dhismo iyo daryeeladii shaqaalnimo midna kamaan helin hadda maadaama maanta ay fursad aan weyn haysano oo ra-iisul wasaarihii qaranka iyo wasiirkeena arrimaha gudaha jooga iyo odayaasheena dhaqanka dhammaan stateka oo dhan iyo bulshooyinta stateka in lagu cadeeya xaquuqdanada oo wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhu cadeeyaan xaquuqdanadii waxa weeye sidaad ogtihiinba dadku waxa weeye ninba nina fadalba wax ku raadsadaa nina farari wax ku raadsadaa nina waxa weeye sidii ay la gasho wax u doontaa annaga waxaan codsanaynaa baroseyskii xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kayre ay baasgaraysay inay ka dhabayso oy tixgelin siiso oo naafada qaranka soomaaliya dhammaan meelay joogtaba tixgelin la siiyo ahamiyad la siiyo lagu dira baroseys kasta ee ka socda dalka waxaan doonaynaa annaga hadda reer galmudug ahaan haddii aan ka hadalno waxyaabaha sida gaarkaa noo taabanaya dowladda federaalka ay markay timid galmudug hadda hogaan galmudug oo ay dhisatay oo hogaamin uhu ma jiro wasaaradda arrimaha gudaha aanu hadda hortaagannahay aanu joognaa ixtiraam xumo ayaanu kala kulannay ma garanaysaa wixii wasiirka ka hooseeyey runtii dee wasiirka ma dhahayno wasiirku waxa weeyaan waa nin og xuquuqda aan leenahay waa nin og ma garanaysaa ixtiraamka iyo sharafta iyo arrimo bulsho ahaan iyo mimbar ahaan naafada xuquuqda ay leedahay waxaanu aaminsannahay in ma garanaysaa maskaxdiisa miimarigiisa xoogaa ay ka yara maqan tahay waa inuu baraarugaa waa inuu maqaamka aanu ku leenahay arrimaha bulshada sida u dhaqsiyaha badan u qeexo maxamed toone ciilaw wararka telefishinka star dhuusamareeb